wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde haddana ah la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha oo muddo ku sugnaa magaalada Djibouti ayaa booqasho ku tagay qaar ka mid ah dekedaha doorale ee magaalada Djibouti. Waran Cadde oo uu heliyay safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Djibouti Ambassador Cabdi Fataax Saciid Axmed ayaa muddadii ay booqashada ku joogeen dekedahaasi waxaa warbixin ka siiyey maareeyaha guud ee dekedaha iyo goobaha cashuuraha ka caagan ee Djibouti Abubakar Cumar Xadi. Waana kan marka 15.33 cents waxa weeye markay baddu tahay low tide 2 meter baa ku biiraysa markay high tide tahay. Ha tan waan ku ciyaarnayo markabkii waxaan soo gelinaa high tide ka markaas baalani booban suu soo kaco suu kor u soo kaco inta markab u baahin. Ha waay imika kuwan waaweyn oo soo baxay imika waxa la hadalayaa 4,200 waxay maraakiibtii drafts kuma biiro ay way balaadhaan. Ha darar iyo balaad ayay ku kordha ayay ku kordha adeebs kuma kordho si badan ilaa maanta ma hayno 18 wax ka badan markaba ah draftsiisu. Marka markii aan kani dhisinay 18ka waa la isku hayaa adduunka maraakiibta way soo bixi doontaa iyo waa la maalgelin doonaa waa la dhisi doonaa lama dhisi doona maraakiibtaas ee la isku hayay. Marka port ku yaala South Africa urumidaan ku jirnaa dekedaha bariga Africa iyo Koonfurta Africa waan sheekaysanaa khibraddan soo daarsanaa walaa South Africa waxay yidhaahdeen ma dhacayso Abubakar inay soo baxo markab 17 anagu 16 ee boardman ka dhigeenaa dekedeeda waa dekedu taa u dhaxaysa Port Elizabeth iyo East London hooxa bay dhahayaan 16 boardman ka dhigeen anaguna waxaan idhay war mitir bar ma baxaylaynay ya 18 anagu nasiibsanayna tajaajil wuxuu furi doonaa handu ilaa iraado bisha 15 dekedaasi may waxay iyadu tahay dedicated bulk waxani bulk waxa la yiraahdaa khanka markabka la iskaga shubo oo aan jawaan sarreenka oo kale dhuxusho kale macdamaha macdamuhu dhan khanka markabka lagu shubaa male packaging male dhagaxaanti waxaas oo dhan marka iyadu waxa weeyaan mainly waxay noqonaysaa dedicated potashka Ethiopia kasoo baxaya exportkiisa ay noqonaysaa. Marka madaxweynuhu handu ilaahay waxa uu furdoonaa bishan 15-keega less than 2 weeks from now gubeedna 18-keega uu furdoonaa gubeedna iyadna waa milixda iyadna waa bulk export milixda milixdu de Djibouti kasoo baxda maxay ahayd salt lake asal iyo 8 ku baxay gubeed ku baxay marka taa gubeed aad buu weyntahay waa laba marka bay qaadi kartaa laakiin capacity ahaan tan oo kale u dhigantahay oo marka 100 ayaa ku soo xirmaya. Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cali Maxamed Waran Cadde oo nooga waramay waxyaabihii uu indhihiisa ku soo arkay isla markaana u mahadnaqay xukuumadda Djibouti oo ku tilmaamay inay heegan u tahay dhinaca horumarka isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi madaxweynaha Djibouti iyo shacabka reer Djibouti dhammaantoodba runtii waxaan jeclahay halkan inaan uga mahadcelinno anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha iyo magaca shacabkaba runtii aan ugu hambalyeyno horumarka ballaaran ee ay gaareen taasoo runtii aan filayo haddii ay tahay haddaan madaxweynaha saragnay haddaanu maareeyaha dekedaha saragnayba ay noo caddeeyeen in horumarka gobolka ka socda hadday tahay halkan Djibouti iyo hadday berbere iyo Soomaaliland tahayba inay yihiin qaar iskaabaya oo loo baahan yahay in muxuu ahaaye mandaqadan Soomaaliland iyo Djibouti ay ku yaalaan in la horumariyo oo ay dekedahoodu bataan sababtoo ah dalalka u baahan inay isticmaalaan ama land lockerka ah ay yihiin dalal fara badan oo Afrika ah una baahan
كن إيه محوها دور كبقولة كيلومتر إيه سومال لن يجبوتي بدأ يكليهين إن أنا حتى كفين كرين إن أي قضان سيدا أوجد رنتي وحن مدحوينا هاي مرايها بكا فهمني وانو كأرقني إن أي وحيابها الله شغالي ده هذا وي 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 كلعبنا يعني دكدها محوها يعني أما لباتوين بيسوكيني كران دكدو إن أنا كوتشرين عقدة داسو إن أي سود وين يان وحلا وحي هرمرة دكده قبل كلا قبنا يو سي لو محو هاي بوحيو باهيها أي وقبان تدك عين بدو إن هاي أفريكا سي لو غها قبترو كنتي وحان عن قريا غير تبوتي هدي تهاي مدحوينو دي هدي تهاي شعب كوا إن المدينيين إن لقو الضيدو هرمرة كاي قارين runtii waxaanu ku aragnay intii aanu magaalada joognay wax runtii aad iyo aad noo farxad geliya oo ah dadku inay isku xiran yihiin ixtiraamka umada reer Jabuuti madax iyo majaba ay soo hayaan kalgacalka iyo wanaaga ay soo hayaan taas oo had iyo jeer la yiraahdo Ilaahay wuxuu ku irsaaqaa umadaha niyadooda iyo ficilkooda marka waxaan filayaa in كالجعل كافره بدن يهون تها يقيمها وما دريش بودي كده عيسى إن الحين أقص خلي مسلم يقلب وأنا دين ما هذا علينا أديات باو سلامتين وسلام عليكم ورحمة الله وبركاته علي أحمد رابي علي سيو ساب تي في جبوتي.